magaalada garoowgana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay musharax shaale oo ka mid ah musharaxiinta ilaa hadda shaaciye hankooda musharaxnimo ee ku aadan tartanka doorashada madaxtinimo ee maamulka puntland. Wariyaheena cabdirashiid bashiir maxamuud ayaa warbixinta warkan garoowga ka soo diray. munaasabadan ballaaran oo isugu jirtay daafurka ololaha iyo taageerada musharaxa madaxweynaha puntland ee doorashada 2019 jeneraal maxamed axmed shaale ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee puntland, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada garoowe. muddada ay socotay munaasabaddu waxaa laga jeediyey hadallo isugu jiray taageero, duco iyo soo gudbinta baahiyaha ka jira degamada puntland oo looga diyaar garoobayo doorashada madaxtinimada. dalkani shayga ugu horeeya u baahan yahay cadaalad weeye, in la helo garsoor xalaal ah, aqoon leh, in la helo hanti dhow dadka ummadda hantideeda hooyooyinka qorada fadhiya ee laga soo qaadayo xoogaada cashuurta qof hanti dhow u ilaaliya. wuxuu u baahan yahay baarlamaan madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan. hay-adaha dowladda waxaa saddexda looga dhigay, waxa weeye high check and balance. waxaan u rajaynaynaa murashaxa guul maxaa taqaan baa loo baahan yahay, lama yaqaan, lama rabo in maaragtay laysa dhawaan raaco inay u baahan tahay nin aqoon u leh amni oo ciidan qaran dhisi kara oo dalka amnigiisa iyo nabadgelyadiisa ciidanka qaranku inuu misaal loo baahan yahay. waan aaminsanahay ninkan anugu intaan ka aqaanin uu yahay nin ku filan oo dhisi kara ciidan qaran dalkana xasilooni iyo deganaan ku soo celin kara. reer puntland ha isku tashadeen, dalkoodiina ha u taliyeen, cadowgoodana ha ogaadeen, xabiibkoodana ha ogaadeen. ninkii ammaan mudana makarafoonka annagu waan ka ammaanaynaa, ninkii ammaan mudana makarafoonka waan kala xisaabtamaynaa. shalaykii haya, daraadkii haya, kii darad haya iyo kii maanta haya, nin walbaa wuxuu miiska hortiisa la yimaad uu leeyahay mujtamacuna dib hadisu xasuusto aan xisaabtanno. hawaawi kuduun mar bay ku hodaayee puntland hoggaanka hadeer la xulaayo dalkana hagi doona hadday naftu gaarto hagaag uga fiirso. hagaag uga fiirso oo yaan hebelaysi haybaynta qabiilka waxaa ku habsaanay halkaa ina joojay soomaali halleeyey war hooy lagu dooran hantina lagu raacay. maxamed axmed shaale, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. wuxuu ka mid yahay tartamayaasha xilligaas. waad ogtihiin masiirka ummaddu waa ammaano. ammaanana waxay u baahan tahay ammaano xajis. annaka murashaxnimadiisu haddaannu xiisaan leynahay si gaar ah ayay noo taabanaysaa, si weynna waanu u barbartaagannahay, si weynna waanu u soo dhoweynaynaa. intaasi kadib musharaxa madaxweynaha puntland ee doorashada 2019 maxamed axmed shaale oo khudbad dheer jeediyey ayaa ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha ka jira puntland haddii loo doorto xilka madaxweynaha, gaar ahaan dhinacyada cadaaladda, ammaanka, waxbarashada, dhaqaalaha iyo guud ahaan horumarka. intii aan soo marayay hadallada aad adag ee caawa halkaa ka soo baxay lama aanan kulmin. halkaa waxaa ka garanaysaa baahida loo qabo maamul hagaagsan oo dhammaystiran oo yeelato puntland. dowladnimada siduu sheekhu sheegay waxay ka koobantaa saddex: waa sharci dejinta, sharci fulinta iyo maxkamadaha. saddexdaa haddii la waayo dowladdi ma jirto. dhanka kale markaan u eego saddexdaas ay taagan yihiin oo qof mid qolo walbaba maxkamadaha gaar ahaan iyo sharci dejintaba ay madax bannaan yihiin oo siyaasad iyo ay ka fog yihiin, dowladda ay sharciga u gudbiyaan, sharcigu waa inuu fulaa oo ay fuliyaan, dowladdu waa inay fulisaa. ciidan difaaca xuduudaheeda dhibaatooyinka gudaha iyo dibadda waa inuu jiraa. hadduusan ciidan jirin, dowladnimo ama saddexda hadda aan sheegay ma dhismayaan. hooyooyinka iyo ganacsatada iyo ardayda suuqyada inay ku mari waayaan nabadgelyo la'aan oo ay baqaan ma dhici doonto hadduu ilaahay yiraahdo. waxaan wax ka qabanayaa in cashuurta la qaaday halkii loogu talagalay uu ku baxo, uusan jeeb anigana uusan gelin jeebkayga, ku iga hooseeyana iska badaa warkiisa. cabdirashiid bashiir maxamuud, wararka TV-ga somali cable garow.